بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قلب نمو ونكسن إذا الكيمبا وآيرو تي في وحانو مانتا فلنقين دونا إن شاء الله مناسبة دي حلو ورجين تا مانتا كدا على فيلا سوماليا قلب مقدشو مناسبة دا سوكو قطمتي مدحويني هورا مدن محمد عبد الله فرماجو أو كورجي حلكا مدحوينا عصوب مدن حسن شر محمود أرنتاسي أيان فاقدي دونا iyo qodobo kale oo ku xeeran haduu Ilaahay yiraahdo barnaamijka waxa ay u martay oo inta badan ila falanqeeyay barnaamijyada noocaan ah mudane ama aqoonyahan Cabdaar Axmed Islow oo kuma dhaan Mr. Qoriyole oo kamid ah dhalinyarada aqoonyahanada degmada kan Ingiriiska Mr. Qoriyole ku soo dhaw Aero TV aan fasal oo kale waa Aero TV way hay aan inta kadib muddo dheer kadib runtii shan sano bulshada Soomaaliyeed SGG badan oo ay runtii ay la socdeen oo mid siyaasadeed maanta wuxuu ku soo idlaaday si qurux badan oo ilbaxnimo ku dheehan tahay ayaa xilkii loo kala wareegay labada madaxweyne oo waxaan daawaneynay aad u moos yani u faraxsan villa Soomaaliya oo qurux badnaatay oo runtii yani dhirta ka dhaxbaxay salaad yaaban yahay dad badan oo Soomaali ah xataa ay u riyaaqeen quruxda bal marka koowaad xalkaasi kala kala wareejinayay iyo arrimaha ku gadaanaa maxaa kaaga soo baxay annagay dadweynahaana la wadaag aan fasal markii hore adiga iyo dhamaan daawasha dadka na daawanayaan waan salaamayaa si gaar ayaan u salaamayaa aan runta way maanta waxa meesha ka dhacay waxay ahayd wax ummada Soomaaliyeed ay ku wada farxanayay ahayd aan xaflad oo si qurxoon oo loo soo agaasimay iyo waxay ku dhisnayd qurux wanaagsan in ummada Soomaaliyeed ay awoodi karaan in dalkooda markay dhacdo doorasho oo ah maadaama doorashadan ay ahayd doorasho dheer oo sijiid badan iyo murun badan iyo halis badan loo soo galay ay haddana ay ku soo dhamaato guul inay ku soo dhamaato si xasilooni oo ku dhisan tahay dalka labada madaxweyne ay u kala wareegeen isdhaafsadaan maxaa la dhahay xukuumadda ama marka tan marka waxay noo furaysaa wada ayay noo furaysaa oo ah in mar walba uu dalka Soomaaliya u baahan yahay xasilooni oo ah in xilalka lagu kala wareejiyo madaxweynaha oo ah midkii outgoing-ka ay kan imaanayaba marka xafladda dhamaanteeda si qurxoon ayaa loo soo agaasimay marka waxay ahayd jawi fiican oo ummada Soomaaliyeed oo u riyaaqeen ayaan isdhihi karaa way yahay waxyaabaha runtii bulshada Soomaalida ay aad kugu dhagtaagayeen waxay ahayd agaasimka marka laga yimaado waxaa jira khudbado la jeediyo oo dhaadheer khudbadahaasoo qaarkood ay siyaasadeysan yihiin laakiin taasi ma dhicin arrintaasi maxaa looga gaabsaday waad is leedahay horta mayo wax badan horta waa laga gaabsaday oo maadaama ay yihiin xasaasiyad badan ayaa jirto laakiin madaxweynaha oo hadda oo xilka ka degay ayaa wuxuu ka sheekeeyay ama madaxweynaha oo hadda isaga oo xilka la wareegay ayuu wuxuu ku wareejiyey xogtii faylasha ay ahayd laakiin dadka badana waxay u dhaga taagayeen maxay yihiin ama madaxweynaha sii baxayo muxuu halkaas uu khudbadiisa ay noqon doontaa oo wax badan ayaa laga filayaa inuu halkaas uu ka sheego balse waxaan aan daawanay in madaxweynaha hadda oo xilka ka degay in uu waxyaabo badan uu ku wareejiyey oo madaxweynaha hadda xilka oo la wareegay kuwaasna waxaa ka mid ah faylasha xogta oo qaranka ayaa ugu muhiimsan oo kuwaas uu wuxuu siiyey madaxweynaha hadda uu joog ayuu ku wareejiyey balse waxaa ogaatay labada madaxweynena waxay ahaayeen labada madaxweyne markii hore oo xilka ay kala wareegsadeen ayay ahaayeen marka ma aha madaxweyne cusub oo saxada ama garoonka siyaasadda ku cusub ma aha marka waa labadii qofad markii hore oo kala wareegsadeen xilka ayay yihiin marka maxamed cabdullaahi farmaajo markuu isaga imaanayo waxaa xilka ku wareejiyey mudane xasan sheekh ayaa ku wareejiyey haddana maanta waxaa maxamed cabdullaahi farmaajo isaga wuxuu ku wareejiyey xasan sheekh ayuu ku wareejiyey marka labada qofood waa iyagii ayaa haddana isdhaafsadeen balse waxaa muhiim ah waxa ugu muhiimsan hadalada halkaas Mr. Farmaajo ayaa wuxuu yiri markii igu wareejisay faylashii hore iyo xogtii hore ayuu halkaas ka sheegay marka waxaan rabaa inaan ku taabto waxyaabaha uu maxamed cabdullaahi farmaajo uu ku wareejiyey xasan sheekh ayaa rabaa inaan marka hore aan wax ka taabto markaan kasoo tago faylasha xogta qaranka oo ah taasi dokumentiyada dhan waxa shantii sano oo Mr. Farmaajo uu soo qabtay iyo waxyaabahaasoo dhan ayihiin xogta qaranka ayuu marka hore wuxuu ku wareejiyey xasan sheekh ayuu ku wareejiyey balse anaga ilaa hadda ma ogno wax halkaas ku jirto balse waxaan rabaa midda kale ay tahay uu si cad markii ugu horeysay oo afka laga maqlo madaxweynaha waxaa ka mid ah
ciidamada ciidamadaasi oo ah 5,000 oo ciidan ah oo la geeyay dalka Eritrea. Sida ogtihiin, ciidamadan waxay ahaayeen wax badan oo muran dhalisay hooyooyin badan ama waalidiin badan oo banaanbaxay oo sameeyeen aan dhig jalaq loo siinin, ama maadaama ilmahoodii loo qaaday Eritrea loo qaaday ama tababar ciidan. Marka arrinkan waa mid badan dadka ay u dhiga taagayeen, balse maanta waxaa si fagaare ah markii ugu horeysay uu yiri madaxweynaha hadda xilka ka degay uu sheegay tirada ama cadadka ciidanka inay yihiin 5,000 ay yihiin oona jiraan dalka Eritrea. Balse haddana ciidamadan wuxuu yiri waxay ahayd last year dhexdeeda in dalka la keeno, balse haddana sababta dalka loo keenin waxaa looga cabsaday siyaabo siyaasadeed, siduu afkiisa ku yiri, maadaama uu dalka ku jiray sijiid siyaasad oo ah doorashooyin uu ku jiray. Marka waxaa laga cabsaday haddii ciidamadan la keeno dalka iyagana in ay ku biiraan, maadaama aan aragnay 25th April oo ahayd maalmihii oo ciidamadii oo isku magacaabeen oo la yiraahdo badbaado qaran oo ay magaalada soo galeen. Marka wuxuu yiri waxay ka cabsadeen in ciidamadaas marka haddii la keeno dalka inay ku biiraan ciidamada ama xasiloonida ay ka mid noqdaan. Marka tan markaa fiirisay marka waxaa waayay murun badan ayaa ka jirto, exactly xogta la ogyahay. Sababta aan saas u leeyahay waxaa waaye haddaa fiirisid abaanduulaha ama taliyaha ciidanka ugu sareeya dalka Soomaaliya, si cad ayuu wuxuu ka yiri baarlamaankii 10-aad in uusan ogeyn ciidamo la qoro. Isaga iyo wasiirkiis difaaca waxay wada fadhiyeen baarlamaanka, ayay fadhiyeen. Marka tan haddana kisto hadda waxay keenaysaa baarlamaanka 10-aad in ay u yeeraan haddii la rabo in wax badan la ogaato. Sababta waxaa waaye taliyaha ciidanka ugu sareeya dalka inuu ka hor yiraahdo baarlamaanka, baarlamaanka wuxuu yahay waa sharci dejinta waay. Marka laba mid ay noqonaysaa sababta isagoo ciidamo oo taliyaha ciidanka ugu sareeya dalka uu haddana uusan ka warhaynin in ciidamo la qoray, tirada ciidamadaas intay la egyihiinna uusan ka warhaynin. Marka tan waxay keenaysaa in isaga loogu yeero baarlamaanka 10-aad waa haddii nidaamka dowladnimada iyo xasaanada xildhibaanada hadday rabaan inay ilaalisadaan, waxaa sida sharci ay tahay waa in iyaga haddana ugu yeeraan invitation in loo diro Mr. Odhiwa uu baarlamaanka imaada ay su-aalo weydiiyaan, maadaama uu yahay taliyaha ciidanka ugu sareeyo in su-aalo laga weydiiyo ayay tahay. Marka tan marka afka aan ka maqalnay madaxweynaha ayaa yiri waa 5,000 waay, balse waa hadalo oo contradiction ayay noqonaysaa maadaama uu abaanduulaha ciidanka isaga qirtay inuu sabarkeena ka warhayn. Marka isaga iyo wasiirka difaaca labada waxay qasab ay ku tahay baarlamaanka 10-aad inay u yeeraan halka su-aalo ay ka weydiiyaan ayay noqonayaan. Way intaadan u gelin midda kale, qodobkan ciidamadan doonaya inaan wax ka weydiiyo. Madaxweynihii hore ee mudan maxamed abdullahi farmaajo wuxuu yiri saad sheegtay 5,000 oo ciidan ah ayaa dalka Eritrea jooga oo diyaarsan oo agabkoogan haysta, inay yimaadaanna waxaa looga baaqsaday inay dhacdo isku dhac siyaasadeed. Arrintaasi waa arrin suurtagal ah, dee waddan walbana wuxuu leeyahay sir u gooni ah oo madaxdu ay og tahay oo innaga shacabka inaga qarsoon. Markaan taa ka yimaadno, General Odhiwa waxaa tiri hadda kahor wuxuu baarlamaanka ka sheegay inuusan war ka haynin. Marka haddii arrintaa dhacdo, ma baarlamaanka iskala qaladkaasi oo ay ahayd inuu wax ka weydiiyo, yaa iskala qaladkaasi inuusan jeneraalka ogaanin siday wax u jiraan hadduu isaga sidaa yiri? Fiiri arrinka dastuurka markaan fiirino qodobkiisa 127-aad iyo 126-aad waa labada qodobka oo ay ka mid yihiin arrimaha ciidanka ay ku jiraan dastuurka kumeelgaarka federaalka ayay yihiin. Marka waxaa la rabaa inaan fiirino ciidamada waxay ku dhisiin mabaadii ayay ku dhisiyiin, ciidamada siday u howlgalayaan oo sida sharciga ama qaynuunka ay ku howlgalayaan waxaa dejiyay baarlamaanka ayaa dejiyo. Marka dhibaatada halkan waxay ka taaginta waxaa waaye in General Odhiwa inuu og yahay xogta, balse haddii uu ogaa uu baarlamaanku been u sheegana, taasi waxay noqonaysaa inuu noqdo mas-uul oo loo qabsado, accountability ay noqoto oo loola xisaabtamo. Oo ah fiiri, baarlamaanku waa sharci dejinta, waa hay-adda ugu sareysa dalka xagga sharciga ayay tahay. Marka mas-uul inuu baarlamaanka u tago inuu been sheego waxay keenaysaa inuu ku waayo xilkiisa ayay noqonaysaa, sababta waxa waaye waa halka dalka meesha ugu sareysa oo sharciga laga dejiyo waaye. Nin walba halkaas loogu yeero mas-uuliyad gaar ah inuu ilaaliyo waxa waaye inuu baarlamaanka been ka sheego ayaa halis ah. Marka waxaa la rabaa baarlamaankii 10-aad markuu halkaas uu tagay sidau u hadlo waxay haddii ay tahay inuu baarlamaanka 10-aad uu been u sheegay, taasi waxay noqonaysaa Mr. Odhiwa in loo qabsado. Sharci ma aha, dowladnimona ma aha, in hay-adda sharci dejinta waa kuwa keli oo ah in qof waliba haddii xataa ay noqoto mas-uul oo
يهي محل ده هاي أو هدي وزير يهي هدي ويهي أو أديك قلوين كلا برايفت يهين برلمان كله وكو كل أود أولى إن قفقس ويران أي دقيستان إن سؤالك هو ديان وإلى عليها الدستور كأجا شرعي صارن تدستور كأجا دل كان أجا كمسؤولة وحي قفل بوي كويشن جرينا مركز تاني جنرال أوضاع وزير كس دفاع وإن برلمان كوي تورات ودب أو سؤال يو كانوا وسؤالك هو ديان أرين كانت أرين كان مركز أرين حساسية دواي وحي حساسية دواي aan hooyooyin badan ayaa wadooyinka taagnaayeen oo ooynaayeen oo qeelinayeen aan dhig jal qoloosin hadda ogtihiin waxa jirto ninkii yiraahdo prime ministerka Roble wuxuu u xil saaray gudi ayuu u xil saaray oo ah kiiska electoral inay soo baareen gudigaas waxa madax uga ahaa waxaan filayaa umaleena wasiiro ayaa kamid ah wasiirka difaaca inay ahaayeen iyo wasiirka amniga inay ahaayeen ayaan garan ma xusuus exactly laakiin qol wasiira ayaa loo xil saaray wasiiradii waxa ka dala madax ka ahaa general odowa ayaa kamid ahaa dadka oo loo xil saaray oo Roble uu xil saaray marka wax tala ee masoo celin marka arinkan waxay xasaasiyad u tahay waxa waaye sida loo maareeyay ciidamadaas iyo sida loo qortay iyo tiradooda lama hayo iyo sababta ciidamada loo qaaday hadal badan marka hore waxa jira contradiction oo ahaa dhalinyarada lagu soo aruuriyay in loo qaaday dalka qadar loo qaadayo oo ay noqonayaan ciidama dhalinyaro halkaas shaqo ahaan ay u tageen marka waxyaabo badan ay jirto in xogta ay baarlamaanka inay raadiyaan ay tahay marka ma aha arin oo in la qarin karo amni iyo waxyaabahaas oo ama national interest uu dib ku yahay ma aha balse waxa la rabaa baarlamaanka 18aad in ragaan uu dib u soo celiyo oo mar labaad kala su'aalo ay weydiin hadii ay noqoto markii hore in hadalkooda hore ee baarlamaanka ay ka sheegeen inay been tahay waxay noqonaysaa in dadkaasi ay ku waayaan xilalkooda ay noqonaysaa ee mas'uuliyadooda ay gabanaysaa leeyahay isla qodob kale oo asna aad muhiim u ah ayaa jira oo madaxweynihii hore mudana maxamed Cabdulla Farmaajo uu ka hadlay wuxuu ka hadlay qaraninimada ama hantida qaranka oo uu yiri kabdadna ama dee in yarna lagama qaadin dee sida aniga aad iga tagtay dalka waxa uu leeyahay wax badan oo sida macdan iyo saliid iyo waxyaabo fara badan oo uu qani ku yahay qodobkan waa su'aal baan doonaa ka weydiiyo ma la oran karayaa arintaasi haddii madaxweynahan iminka uu xoogga saaro in waddankeenna laga saari karayo saboolnimada afarta gees ka taagan oo looga faa'iideyn karayo qaraninimadaasi uu waddankan Ilaahay ku manastay soo dhowo markaa adigu raali horta hantidan in yaraa rabaa inaan dib u laabano waxaa jirta wasiirka petroolka maalmo dhaweeyti uu yiri waxaan saxiixay heshiis ayaan saxiixay inay som ay qoloyinka shidaalka heshiiskaasi marka dambe inuu yiri waxaa ila ogaa uu yiri madaxweynaha ayaa ila ogaa marka hantidan oo hadda madaxweynaha oo hadda xilka deg uu sheegay kisto waxaan isleeyahay wuxuu iska riixayay wasiirka petroolka hadalkii uu sheegay oo ah in petroolka uu yahay in uu la saxiixay oo iyadana contradiction kale halkaas ay ka taagan tahay oo haddana isla Villa Somali waxay ka soo saareen waraaq ay ka soo saareen oo kiiskaas iska riixayeen inay ku lug lahaayeen Roble sidoo kale wuxuu sameeyay isagana qoraal uu ka soo saaray marka arrinkaasna waxay noqonaysaa haddana waxyaabaha la rabo baarlamaanka 18aad inay isagana u yeeraan wasiirka petroolka ayay noqonaysaa halkaas su'aal ay ka weydiiyaan haddii heshiiska sax uu yahay inuu sax yahay in la hadda lama ogo then Roble iyo prime ministerka Roble iyo dad kale iyo wasiirki iyo hay'adda marka dekretada uu soo saaray ama markaas uu madaxweynaha haddii xilka degay waxa uu awood oo isagana ma lahayn balse laakiin wasiirka petroolka ayaa fartu wuxuu ku fiiqay in uu madaxweynaha uu la ogaa markuu heshiiskan uu saxiixay ama isagoo ku amray inuu heshiiskan saxiixo marka tan waxay noqonaysaa dood kale oo la rabo inay baarlamaanka 18aad ay xaliyaan ee u yeeraan wasiirka petroolka ee baarlamaanka ugu yeeraan si cad ay su'aalo ka weydiiyaan inuu heshiiskaas jiro inuu saxiix jirin iyaga ayaa laga rabaa baarlamaanka inay taas ay ka gungaraan ayaan isleeyahay marka tan waxaan isleeyahay hantida nooc ay yihiin madaxweynihii hore Muuse sheegin balse waxay ka mid yihiin faylasha uu u gudbiyay ama uu ku wareejiyay madaxweynaha hadda xilka jooga ayaa ka mid yihiin ayaa islay Faisalow wayahay qodobkan saan uga gudubno markii hore waxaad ka hadashay baarlamaanka inay yihiin sharci dejiyaasha arrimaha imika aad ka hadasho wada xasaasiga ah ma la oran karaya baarlamaanka 18aad isaga kaalintiisi gabay oo ahayd absolutely baarlamaanka 18aad wuxuu ahaa baarlamaankii abad uu dalka soo maro
oo holgab u aha ayuu ahaa. Waa baarlamaan aan marna aan dhihno waxay ahaayeen baarlamaan oo adiga hadaf gooni laga lahaa ayuu ahaa baarlamaanka tobanaad. Taasi shaki ku jiro. Fiiri, dhibaatada jirta waxay yihiin sometimes anaga ummadda Soomaaliyeed oo haysa waxay yihiin markii laga tago isla xisaabtan oo laga tago ayaa waxay noqonayaan gudoomiyaashii baarlamaanka in si waajib ah dastuuriyan u gutaan xilkooda waxay noqonayaan mar walba waxay hoostagayaan mas-uulka markaas villa Soomaali jooga ayay host ka galaan. Marka tan waxay noqonaysaa saddexda gudoomiye baarlamaankii soo maray baarlamaankii tobanaad oo soo maray gudoomiyaashooda dhammaantood waxay ahaayeen ma ahayn gudoomiyaal oo go'aan sax oo ka qaadan karin ma ahayn muranku u jiray. Marka waxay ahaayeen gudoomiyaal oo hadaf gooni laga lahaa ayay noqdeen, balse hadafkoodana waxa waaye dhammaantood waxay noqotay wax oo lagu fashilmayay noqday. Fiiri, dalkan soddon sano waxaa soddon sano dalkan wuxuu ku jiray dhibaato burbur iyo dagaalo sokay ayuu ka soo baxay. Marka sharuuc badan oo dalka u yaalo iyo shaqo badan u yaalo ayaa waxaa laga gaabiyey, fasaxii badan ayaa la iska galayay. Waxay noqotay baarlamaanka inuu qof markuu rabo uu dadka u waco, markii la wax yar oo laga fulsho, laakiin dhammaan shuruucda dalka u taala oo baarlamaankii sagaalad uu soo gudbiyey waxa baarlamaanka tobanaad aad aad ayuu uga gaabiyey. Marka dhammaan shuruucdaas waxay hor yaalaan baarlamaanka tobanaad ayay hor yaalaan. Marka waxaan isleeyahay baarlamaanka waxaa la rabaa inuu noqdo baarlamaan shan maalmood oo min sideed saacadood ama sagaal saacadood inuu shaqeeyo ayay tahay. Shaqada dalka Soomaaliya taalana aaday u baaxad weyn tahay. Marka ma aha muddada la haystan waa afar sano. Marka waxay ahayd shuruucda dalkan dhan moodo degsan, wax oo noo degsan oo Ilaahay abuurtay ilaa hadda ma jiraan. Marka aad aaday u gaabiya, maanta hal qof food oo dhihi karo baarlamaankii tobanaad shuruucdan ayuu gudbiyey uu ansixiyay ilaa hadda ma jirta ayaan isleeyahay. Tan kale waxaa ogaataa labada sano u dambeysana baarlamaanka aqalka hoose oo aqalka hoose iyo aqalka sare wax xiriir oo wada shaqeyna kama dhexeynin. Marka waxaa la kala ilaaliyey inay shaqooyinkood si sax u gutaan. Baarlamaankii aqalka sare oo Cabdixaanshi uu madax ka yahay iyo baarlamaankii tobanaad uu madax ka yahay ninka la yiraahdo Mr. Mursal uu ka yahay, labadooda waxaa la dhex dhigay colaada ka dhexeysay, shaqo kama dhexeyn. In yar waxaa rabaa inaan dib ku xasuusiyo waxyaabaha ay ka gaabiyeen, rabaa inaan kuu sheego. Waxaa ka mid ahayd markii heshiiskii guddiga doorashooyinka oo la yiraahdo Xalim Yarey, in waxay only hortagtay baarlamaanka tobanaad ayay hortagtay, halkaas ayay ka qodobaysay. Waa tii ee baarlamaanka tobanaad ay ka dalbatay muddo kororsi ay ka dalbanaysay. Balse fiiri, sharciga wuxuu qabaa markay tagto aqalka hoose, markay tagto waxay ahayd aqalka sarena inay tagto ayay ahayd, because aqalka sare nafskooda waxay ka mid yihiin kuwa dooranaya madaxweynaha ayay ka mid yihiin. Marka maysan tagin. Marka waxaa jiraan sharciyo, waxaa jiraan uu aqalka hoose bas u meelmari balse aqalka sare la geyn. Marka waxay ahayd labada waxaa ka dhexaysa shaqo ayaa ka wada dhexeeya. Marka waxyaabaha ay u gaabiyeen ayaa ka mid ah middan ayaan isleeyahay. Waayahay, waxaan u imanaynaa qodobkeena barnaamijka ugu dambeeya ee ah madaxweynaha cusub mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta hortaala waxaa la yidhaahdaa madaxtinimada Soomaaliya waa madax gel nin qaadaaba dhig, yani qofka Soomaaliya madax ka noqda dhibaatooyin badan ayaa ku xeeran oo uu runtii aad u culus. Adoo soo koobaya qodobada ugu muhiimsan way tahay in uu madaxweynahan uu weliba si geesinimo leh u wajaho maxaa ka mid ah midda ugu horeysa oo si geesnimo rabo waxay tahay dhammaystirka dastuurka ayaa ka mid ah. Sababta waxaa waaye dastuurkan wuxuu soo gaaray 10 sano ayuu soo gaaray aan la dhammaystirin. Marka intaan ka badan macquul ma noqonayso in dastuurka la dhammaystiri waayo. Waxaa laga rabaa si geesnimo ah inuu hirgeliyo maxkamadda dastuuriga ah ayaa la rabaa in la meel mariyo ayaa laga rabaa. Waxaa la rabaa midda kale aan rabo inaan ku booriyo waxay tahay madaxweynaha haddii xilka jooga iyo gudoomiyaasha baarlamaanka. Waxaa la rabaa waxaa ogaataa dastuurkan Soomaaliya laba qodob kuma jirto. Qodob waxaa ka mid ah hate speech ayaa ka mid ah naceeb qodob ah. Qofka Soomaaliya waxaa la rabaa in haddii qofka uu hadal naceeb uu ku hadlo oo hadalkaas uu keenay xasaaniyad uu keenay dhibaatooyin uu ku keenay ama kicin bulsho hadday tahay oo maanta ummadda Soomaaliyeed waxay yihiin fright, waxay yihiin dad oo fragile ayay yihiin. Waxaan aad ugu nugulna waxyaabaha qabiilka ayaa ka mid ah. Marka dadka social media oo joogaan oo fidmada abuurayaan waxaa la rabaa dadkaas in loo helo sharci oo ah in whatever meesha ay joogaan loogula xisaabtami karo ayaa ka mid ah. Marka qodobkaas dastuurkan Soomaaliya kuma jiro. Qodobka labaad waxaa waaye disinformation waaye. Qodob oo disinformation waxaa waaye in qofka in laga been abuurto oo haddana caddeyn loo haynin. Labadaas qodob dastuurkan kuma jiro. Hadda wadamada aan joogno waxa anaga aan ku haysanaa nabad ku haysanaa waxay tahay adigu maanta jidkaas hadda maraysid lagama yaabo qof cadaan inuu ku caayo. Sababta waxaa waaye
qodob sharci ayaa eelinayo marka dalka Soomaaliya maadaama anaga dadkii aad iyo aad ugu nugul yihiin qabiil waxaas waxaa la rabaa labadaas qodob inay dastuurka lagu soo daro oo ah qofka hate speech uu sameeyo wherever meesha uu joogo hadhowda waxaa waa accountability ayuu noqonaya mas-uuliyadeeda waa lagula xisaabtamayaa qodob kale disinformation waxaa laga yaabaa qof mas-uul ah in aad been laga sheego oo maxaa la dhahaa credibilitiisa ama sumcadiisa in la halay oo hadalo been lagu halayo waana waa soo aragna waxyaabahaan oo ah marka waxaa la rabaa sharciyada noocaas waxay keenaysaa dadka inaan lagu been abuurikin adigoo wax cadcad u hayn qofka haddii wax cad loo hayo waa sax waay in lasoo bandhigo oo waxaa loo haya caddeyn ayaa loo haya laakiin qof in iska af oo wax been laga sheego ayaa kasta waxay keenaysaa dhibaato ayay keenaysaa marka waxaa la rabaa dhammaystirka dastuurka ayaan leeyahay waxaa laga rabaa ciidamada maanta soomaaliya ay joogaan waxaa la rabaa mabaadiida sharciga ah in lagu hirgeliyo iyadana waxaa la rabaa wax oo xakameyna in aysan farax la soo gelin arrimaha siyaasadda waxaan soo aragnay hadda ciidamo badan oo faraha siyaasadda la galeen xukuumaddii hadda oo xilka ay ka dhammaatay ayaan isleeyahay madaxweynihii hore marka waxaa la rabaa in ciidamada ay ka madax banaan yihiin arrimaha siyaasadda ayaa la rabaa si uu dalku u helo xasilooni ayaa loo baahan ayaan isleeyahay midda kale waxaa la rabaa in si geesnimo u wajaho arrimaha somaliland iyo soomaaliya dib heshiisiintooda si midnimo oo loo helo dalka soomaaliya si geesnimo ayaa la rabaa inuu taasna u wajaho waxyaabaha horyaala ayay kamid yihiin midda kale waxaan isleeyahay waxaa la rabaa in uu isagana uu hirgeliyo waxaawaa qof iyo cod waa iyadana taasi waxaa uma malaynaya in xataa 40 sano ay ku hirgeli doonto sababta waxaa waaye iyadoo dastuurka la dhammaystirin aan tirakoob dadka soomaaliyeed aan loo samayn waxaa la rabaa in qof walba soomaali uu helo national id uu helo national id markii la helo waxaa waaye waa ogaan karna qofka soomaaliga dalka joogo iyo kan dalka joogin iyo waxaa la ogaanayaa arrimaha amniga xataa waxaa waaye haddii qofka uusan id ama raatraac uusan laheynin waxaa waaye halis mar walba waxay ku yihiin arrimaha amniga ayay ku yihinayaan isle marka shaqooyinkiisu aad aada u tiro badan yihiin laakiin waxaa la rabaa si geesinimo ah in dalka uu helo ayaa la rabaa xasilooni siyaasadeed ayaa la rabaa in waxaa la rabaa siyaasadiinta kale ka fikir duwan iyo dhammaan inuu soo wada dhaweysta ayaa la rabaa taasi haddii uu sameeyan waxaa helayna xasilooni siyaasadeed 40 sano jaangooyinka iyo dhibaatadana hortaale aan kaga gudbi karnaa ayaan isleeyahay faysalo qodobka waxaa qodob xasaasi aad soo qaaday oo ka sulaysan wadahadalka somaliland dastuurka waxaa la leeyahay wuxuu u qabyotirmi laayahay maqnaashaha somaliland wadahadalkaasi siduu u miir dhali karayaa haddiiba dastuurkii arrintan igu gogol xaarayay uu qabyo yahay maya waxaa ogaataa somaliland waxaa kaga jira baarlamaanka xildhibaana ayaa kaga jiraan dastuurka marka la dhammaystiro xildhibaanadaas waxay iyaga xataa fursad u haystaan in ay aqriyaan dastuurka ay aqriyaan waa gooni aftida markii la qaadaya taas waa arrin kale gooni waay laakiin somaliland waxay kuleeyihin xildhibaana ayay kuleeyihin baarlamaanka markii oo la dhammaystiro dastuurkan waxay qof waliba oo somaliland ama dhinacaas ka imaadeen waxay awood u leeyihiin ama fursad u haystaan dastuurka inay aqriyaan marka qof walba oo muwaadin soomaaliyeed wuxuu ka dhex xeli karaa danti dastuurka ayuu ku dhex xeli karaa marka anaga dhammaanteen waxaana laga rabaa dastuurkaas markii la dhammaystiro inaan akhrino aan fahanno aana noqono mid aan isku xukumi karno aan ku kala xisaabtami karno ayay noqonaysaa marka waa xeer hoosaad oo ah dadka soomaaliyeed oo la raba inay ku kala xisaabtamaan ayaan isleeyahay waxaa jirta isla qodobkaasi runtii dad badan ay xiiseynayaan waad sheegtay in dadka 5 gobol ee gobollada waqooyi in ay xildhibaano iyo wasiiro iyo xukuumaddaba ku jiraan oo ay joogaan magaalada Muqdisho dad badan waxay ku doodayaan dadkaasi awood uma laha inay tagaan dhulka ay matalaan marka bal arrintaasi sidee looga miran dhalin karay ayaad isleeda feri middaan naftigooda xataa waxay dan u tahay ahaan sababta waxaa la rabaa dadka reer somaliland naftigooda inay yeeshtaan wax la yidhaahdo open minded inay noqdaan ayaa la rabaa sababta waxaa waayey realityga waa la wada ogyahay marka waxaa la rabaa inay open minded ay noqdaan dadkooda ay u firi hadda waddanka aan joogno waxaa waaye scotland inay go'day ayay rabtaa ay ka go'da rest of uk inay ka go'day ayay rabtaa balse so scotland kuma raadinayaan waddo fooda ah iyo rabshad ah kuma raadinayaan balse waxay ku raadinayaan waddo oo ah oo miirnaan ah inay yihiin dad oo maskixiyan ee maskax furan yihiin marka waxaa la rabaa fikirka in aad ka gadi kartid dadka reer somaliland oo kadib in la helo haddii reer somaliland ay rabaan inay ka go'aan marka hore waa inay raadsadaan waxa la dhaha afti inay raadsadaan aftida marka hore waxay ka imaaneysaa inay baarlamaanka soomaaliya ay ka doodaan inay dadkooda u qaadaan afti ayaa la rabaa then waxaa la rabaa shacbiga somaliland oo degan iyagana in la siiyo xoriyad la siiyo
inay heli karaan qof inuu dhihi karo maya, qofna inuu dhihi karo haa ayaa la rabaa. Then waxay dalban karaan reer Soomaaliland, waxaa la dhaha self autonomy ayay dalban karaan, ismaamul oo daakhiligan ayay dalban karaan. Intaan ka ahna arrimaha ciidanka iyo arrimaha dibadda mooyaan, inta kale waxay noqonayaan sida hadda Scotland ay tahay, lacagtooda waa u gooni waay, arrimahooda kale khaasatan oo gudin waay u gooni. Intaan ka ahna arrimaha dibadda oo ah ciidamada intaa ka ahna, marka waxay dalban karaan self autonomygas ayay dalban karaan. Wadamo badan ayaa waxay ku nool yihiin self autonomy ayaa ay ku wada nool, intaan ka ahayn labo shay keli mooyaan, inta kale iyaga ayaa daakhiliyan xor u ah. Marka iyaga waxaa la rabaa inay noqdaan open minded, inay noqdaan inay dadki doodi karaan, in qof u dhihi karaa maya, qofna u dhihi karaa haa. Laakiin hadday noqoto un bas aniga gooni istaagaanahana, inta kalena dadka kale ee qasab ku qabsan karaan, waxaan isleeyahay muddadaas way soo dhammaan doontaa oo waqti gaaban ayay ku ekaan doontaa haddii ay hadda aysan noqon open mind, ayaan isleeyahay. Qof iyo cod haddii noqoto dad badan oo waxaa jira aan ogolayn goonaysutaaga oo reysu waqooyi ah, doodaas mina sii ballaaranin maya. Fiiri, horta waxa waaye guusha labo waaye, ayada waxay noqonaysaa aftida dadka maanta waxaa laga yaabaa oo diidan oo inay Soomaaliland goodo, waxaa dhici karta ina future haddana inay ogolaadaan ayaa dhici karta. Hadda hadaa fiirisis Scotland waxaa aragtay markii ay qaadeen aftida, waxay kala noqdeen 56-47 miya ama 46 ayay kala noqdeen. Marka bulshada bil-aadanka waa bedelin karaa, fikirku qofku uu bedeli karaa. Maanta wuxuu aaminsan, waxaa laga yaabaa berita inuu different uu aaminsan yahay ayaa dhici karta. Laakiin waxaa xasban ka muhiimsan dadka in la siiyo kalsooni la siiyo. Madaxda naftigooda oo reer Soomaaliland waxaa la rabaa iyaga inay kalsoonidaas ay bulshada ku abuurtaan. Laakiin bulshada markii loo diido, codkooda loo diido oo afkaartooda loo diido, fikirkooda loo diido, waxay kusoo dhammaan doontaa jawi kale oo aan quruxsanaynin ayay kusoo dhammaan kartaa. Marka waxaa la rabaa in dadka ay yihiin open minded ayaa la rabaa, ee la doodi karo. Adi iyo walaalkaaga ayaa waxaa noqon kartiin laba qofood kala arki duwan ayaa noqon kartiin, laba qofood hal guri ku wada nool, balse midna waxaa laga yaabaa inuu yes uu raaco inay Soomaaliland ka go'do, waxaa laga yaabaa isla walaalkaaga kale inuu diidan yahay in ay wadanka uu kala go' ayaa dhici karta. Waxaas dhan marka waxaa keenaysaa ilbaxnimada iyo fahamka nolosha ayaa aad iyo aad marka hore muhiim u ah, ayaan isleeyahay. Aad iyo aad baad umaadsan tahay. Inta ayaan kusoo akhbeerinaa barnaamijkeeni maanta, aan ku falanqaynaynay munaasabadii xilwarejinta ee maanta ka dhacday Fila Soomaaliya, magaalada Muqdisho, caasimada dowladda Soomaaliyeed. Martin uu nagu ahaa Master Qoryooley oo inta badan falanqeeya arrimaha siyaasadda geeska Afrika. Mudane waxaan ku leenahay guuleyso adiga iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta leh.